xildhibaan brofeser yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon oo u ordaya kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa telefiishanka sahan waxa uu sheegay rajada uu ka qabo inuu kursigaasi ku guuleysto. Rajada aan ka qabo inaan ku guuleysto doorashada shir guddoonka golaha wakiilada aad iyo aad bay u weyn tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin dee tartan baa socda. Tartankuna meel adag buu marayaa. Labada dhinacna waxaad moodaa inay isku dhowdhow yihiin oo hawshu ay adag tahay, laakiin rajadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dad kale ayaa si waxay u yidhaahaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon haatan malaha waxay ahayd xilligii uu siyaasadda ka nasan lahaa guddoomiyaha inuu orda maaha. Marka ayagoo da'daadana arrintaa la xidhiidhiya, maxaa taa ka leedahay? Marka horeysa Ilaahay baa lagu xamdinaqayaa cimriga dheer siiyey. Cimriguna waa wax lagu mahadnaqo, wax mataqaanaa laga khajilo ama la iskula yaabo ama qofka lagu dhaliilo. Dhaliil maaha, waxa weeye waa wax dheeraad ah. Waa Ilaahay awood dheeraad uu ku siiyey iyo aqoon dheeraad uu ku siiyey ayuu weeye ayuu ku fadhiyaa. Marka anigu cimrigayga nin diidan ma ihi. Waxaanse u sheegayaa qolyaha intaale waxaan oqabnaa inay si magaabnimaa u fikirayaan dadka intaa ku wareegalaysanaya. Anigu khibrad badan baan leeyahay, waxbaan soo bartay, khibrad badan iyo munaasib badan baan soo qabtay. Da'daydaas waxay igu kordhisa mooyaane, waxay iga dhintay, waan aaminsanahay inay iga dhintay, haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan caalamkana eega golayaasha iyo baarlamaanada adduunka oo dhan, dad ama aniga ila da'ah ama iga da'weyn baa haya. Waxaad eegtaan madaxweynayaasha caalamka, dowladana bay xukumaan dadka aniga iga waaweyn. Madaxweyne Biden oo dhowr bilood ka hor la doortay, aad ogtihiin dalka dal adduunka ugu quwadda weyn ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu dad ahaana kuwa ugu waaweyna ayaa doortay, dadkiisu doorteen. Marka waa iska maangaabnimo ninka iminka ka hadlaya, qofka ka hadlaya, muxuu sida daabu joogaa iyo kanuu joogaa, maxaan u nasanaya, maxaan u risaan garaynaya, maxaan u bahalkii inta aan awooddaydu aan karayo, ee aan shaqaynayo, ee aan aqaano, ee aan qabo inaan ku dhaamo in badan oo da'daana aan gaadhin, aqoonta aan leeyahayna aan lahayn, ayaan ku shaqaynaya. Marka waa iska aragti gaabnimaan u arkaa markaas. Alla yaabsana. Ugu dambeyntii, xildhibaan Faratoon waxa uu fariin u diray mudanayaasha golaha wakiilada. Wuxuu uga digay in cid aan isaga ahayn ay doortaan, isagoo haddii cid kale la doorto ku macneeyay golihii wakiilada oo cidle la fadhiisiiyey. Waa sida hadalka uu u dhigaye: waxaan u dirayaa ninka ugu habboon baan ahay maanta. Golaha wadi kara, aqoon ahaan u wadi kara, khibrad ahaan u wadi kara. Waxaanu waa khibrad weeye, ma aha iskaga soo bood maaha. Academically bay u baahan tahay, iyo aqoon ahaan iyo tacliil ahaan bay u baahan tahay inaad aqoon leedahay adduunka taqaano, iyo waxa dhacay iyo taariikhda iyo adduunka aad taqaano. Waxa diblomatically inaad qof diblomaat ah oo wax wadi kara oo caalamka la dhibka. Baarlamaanku waa diplomatic position meesha tano. Baarlamaanada adduunka la xiriiraysa, madaxda adduunka la xiriiraysa, anigu intaasoo baan soo maray. Khibradda cidda aan maanta diblomaasiyadda aan kala shaqayn kara adduunka ayaan ogahay ee baarlamaankeenu kala shaqayn karo. Marka wax iska cayaar cayaara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada u sheegayaa, dee inaanay cidla baarlamaankeena fadhiisin iyo baarlamaan aan awooddii iyo karaankii lahayn uu kula dhiilgarayn lahaa adduunka, marka inay doortaan. Badri Koosaar Maxamuud, Telefiishanka Sahan.